qaab waxa lagu soo xulay masuqmaasuq ee ah oo qoys ahaan waxa baryar u ah gudoomiye shaqada laga jooji waana sababta keentay markaan baarna kadib inaan ka joojino shaqada warqad baa soo saartay aleedaha shaqada waxaan ka joojinay Dr. Aisha Khadija Aadan Daahir oo yarafood madax ka habraac warqadaas loo maray habraac sharciga ma ku siinayaa xiriirka ay ka tirsaneed goliisa fulinta ayaga inta fariistay markay eedeymaha aan u jeedinay ay baareen nagu waafaqay nagun raacay kadibna waxay u direen xiriirka World Athletic ay ka tirsanaayeen caalamka taasna soo approve gareysay marka process nidaamkii loogu talagalay u marnay ana qoys maadaama Soomaali qoys u diihiin waxaan rabaa in magac daradaas caalamka noo gashay FIFA noo gashay sidee rabtaa inaad uga dhaqdo waxa nagu dhacay waxay ahayd wax yar iska accident ah maareynta aan maareynana waxaan isleeyahay xal ii dambe waxay u tahay iyo maxaa la international kaba sidaan u maareynay si ay ku qanceen marka hadda waxay la tahay hadda kadib waan anaga ka fiirsanay ayaan aadi doonaa wax hadda laakiin problem aan ku qabno ma lahan ee baro wax xumahay meesha waxa u baahan dad badan in la keeno oo la xisaabtamo wasiirada waaweyn baa u baahan wasaaradaha waaweyn baa u baahan in la saxo qaabka loo diro dadka sportiga waan ogahay in badan oo kamid ah lagu tahriibo waa in arintaas wasaaradda laga gacan siiyo xukuumadda baarlamaanka gacan siiyo oo guddi inta la saaro la saxo sistemka ay marayaan dadka inoo ku baxaya sportiga oo magaca soomaaliyeed huwan wasiirkan wuxuu naga qaba ma laha gudoomiye arrimaha bulshadow adiga wasiirkaaga iska heshiis gacan qaada meesha wax laguma hayo hiinantii nasra ee orodka ahayd isqabqabsi baa jira iyo hadallo isdhaafa oo ku xirnaa yaa ka qaadi kara xilka gudoomiyihii ururka ka mas-uulsaneed adu warqad baa qortay olombikuna warqad kale qoreen marka maxaas oran kartaa in haddaa lahaydeen siyaasadda sportka qaranka siyaasaddii 2018 kii draftka ahayd ee meel lagu xareeyey haddaa siyaasadda la ansixin lahaa hergelin lahayd siyaasadda inuu isqabqabsi u dhici lahayn baal aad muhiim u waay su-aashii ay ku daarneedba ajandaha muhiimadiisa ahayd arrintii gabadhii orodyahanada nasra nasra markaan wax yar ka bixiyo waxay ahayd sida aad aragteenba gudoomiye aan shaqada ka joojinay ee aan u marnay nidaamka habraaca annaga sideen shaqama ka joojino waxaan u marnaa nidaam habraac guddigood fulintaan u dirnaa marka nasro ma ahayn gabar qualified ku soo baxday xagga tartamada orodka gabar waxay ahayd gudoomiye aan shaqada laga joojiyay waxay u ahayd habaryar sida macluumaad aan haynay aan rabnay inaan ka jeedino haddii waqti noo saamixi lahaa qaab waxa lagu soo xulay masuqmaasuq ii ah oo qoys ahaan waxa baryar u ah gudoomiye shaqada laga jooji waana sababta keentay markaan baarna kadib inaan ka joojino shaqada marka annaga ka wasaarad ahaan maalinkiina waa cadeynay mowqifkeena annaga roolka aan ku laheyn waana waxa aan hadda xiriirada inta badan iyo wasaaradda ka dhexeeya oversightka dowladnimada marka haddaad idinku xilwaanada nagu garab siisaana waxaan sii xoojinaynaa hadduu ilaa yiraahdo arrintaas inayna mar dambe soo laaban tan hadda dhacdana xalkeeda hadda annaga meesha uu habooneyd aan marsiina inta tabarteen ahayd inta kalena waa dadaalaynaa insha allah waxaa dhacday arrintii ka dhacday meesha la oran jiray china oo hadda qeyb ka mid aad ka jawaabtay warqad baa soo saartay aleedaha shaqada waxaan ka joojinay Dr. Aisha Khadija Aadan Daahir oo yarafood madax ka habraac warqadaas loo maray habraac sharciga ma ku siinayaa waxaan daawaday Khadiijo hadlayso oo dha anigu arrintaa shaqo kuma lihi mana dirin gabadha iyada ah shaqana kuma lihi inaad marka shaqada ka joojiso xaggeed u martay midda labaad kale Khadiijo ma la kulantay oo ma weydiiseen inay shaqada qabatay in kale Khadiijo annaga habraacan u marnay waxay ahayd sida ayaga xiriirada ay u dhisan yihiin annaga waxaan soo jeedin u sameynay in shaqada laga joojiyo markaan aragnay falalka ee ku kacday sidoo kalena waxaan u sii dirnay guddiga olombikada kadibna waxaa loo sii diray xiriirka ay ka tirsaneed goliisa fulinta ayaga inta fariistay markay eedeymaha aan u jeedinay ay baareen nagu waafaqay nagun raacay kadibna waxay u direen xiriirka World Athletic ay ka tirsanaayeen caalamka taasna soo approve gareysay marka process nidaamkii loogu talagalay aan u marnay haddaan nidaamkaas meel ka qaldi lahayn nalagama aqbaleenba kuwa World Athletic ayaga soo reject garee lahaa tan xigto su-aasha ah waxay sheegtay meediyaha inaysan wax shaqo ku lahayn inta waxaan ku hayaa dokumentiyada baasaboorada ku hayaa koobiga gabadha jeena aday waxaa la yiraahdaa
نصرة أبو كر علي هو يدو حالي رضا ديق آدم داهر أيدو حالي رضا قديجة آدم داهر مدى حلوب ديقو حالي رضا عاش آدم داهر جبر كالي أو أنكو جبر كالي أنكسو عليني أيدان هنجر يوسي ودو حالي رضا وحادة شيء جبر حالي رضا كالتوم عبد الرشيد عبد الرحمن هو يدو حالي رضا عاش آدم داهر marka reer aan daar wa fahmi karta xiriirka ka dhaxay relation ka wax iska cad waay wasiir Soomaaliya sportskeedu in badan oo farabadan ayay caalamka ka soo ciyaartay ku jirtay sanadkan maanta rabaahada ku dhacday magaca Soomaaliyeed sideed rabtaa inaad uga dhacdo oo caalamka aad u tusto inaad ciyaartoygaagi shalay xumaaday maanta uu fiinaan karo ayna qoys maadaama Soomaali qoys u diihiin waxaan rabaa in magac abdullahaas caalamka noo gashay FIFA noo gashay sidee rabtaa inaad uga dhaqdo mustaqbalka insha Allah ta'ala in FIFA lama xiriirto FIFA waxay hoos tagtay kaliya wixii football iyo na futsal si wixii ah in gabadhaan arinta issuegeed hadda magac xumada naga raacdo waa meesha kaliya aan Soomaali hadaan ugu fiicneen ee dadka legendiska aan lahayn Cabdi Bil Cabdi dadka lamid ka kala aan lahayn oradada oradaduna waa iska dareemi karay waxa nagu dhacay waxay ahayd wax yar iska accident ah maareynta aan maareynayn waxaan isleeyahay xal ii dambe waxay u tahay iyo maxaa la international kaba sidaan u maareynay si ay ku qanceen marka hadda waxay la tahay hadda kadib waan anagoo ka fiirsanay ayaan aadi doonaa wax hadda laakiin problem aan ku qabna malahan World Athletic markii aan ijraacaadka marnay waxay nagu raaceen inaan meesha ka saarno gudoomiyaha masuulmaasuqo sameysay kadibna wax problem ma jiro hadda lafteedu Hungary 19ka bisha waxay noo ordaayay wiil la yiraahdo Qadar Bashiir oo aasa qaran oo ciyaartooda qaranka orodada noo ordaayaa jiro insha Allah natiijo fiican aan ka rajaynayna hadduu ila yiraahdo marka wax saameyn ay ku leedahay haba yaraatay malahan waa noo fiican tahay subcadaha adduunyada waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka magaciisa kor u qaada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda sportska ayaa ka mid ah khaladaadka labadaasi ay galaan waa khalad aad iyo aad u waaweyn oo dalka meel xun gaarsiin kara markii laga eego xagga caalamka iyo sidee wada dhaqmaan Brazil waa taqaanaa kubadda cagta caan bay ku tahay adduunyada oo dhan laacibiintooda dhan baa laga shaqaaleeyaa xataa haddii aanay kuwa aad uga fiican aanay ahayn magacaasi xambaarsan yihiin magacii aad soo qaaday aynu soo qaadnay hadda aynu magaca weyn ku helay wuxuu ahaa Cabdibile waa dhabtaa 1500 iyo meesha uu ka gaadhay oo maanta tusaale u ah meelaha qaar ka marka la soo qaadayo ee laga hadlayo 1500 iyo Soomaaliya arinta oradkeeda iyo meelaha ay ka gaadhay waxaan ilaahay hadda garan la ahay in la yiraahdo gabadha noocan ah waxaa keenay qof gabadha waxay qaaday talaabooyinka noocaas ah arrinta marka ku saabsan gabadhan in gabadhaasi baasaboorkeeda diritaankeeda isku dubaridkeeda dhoofideeda ka qaybgalkeeda intaasoo dhan inay wasaaraddu ka war haynin oo aan la joojin ilaa xadka noocaas ah inay gabadhu intaasoo dhan marto oo dabadeedna aynu ogaano maalintii la ordayay keliya dabadoojiga ay yeelato waxaan qiyaasayaa si kastaba ha ku timaadee inay tahay si aan dhici karaynin waayo qofkan waa la baaraa marka ugu horreysa marka ordaadka aynu soo qiyaasnay isla ognahay caafimaadkiisa la baaraa rikoorkiisa la ogaadaa dowladda ayuu meel kaga jiraa wasaaradda ayaa habaysa waxyaaba badan booliska dabadeedna waxaa la mariyaa tallaabooyinkii loo baahnaa ayaa la mariyaa ilaa iyo inta ay ka gaarayso meesha ugu dambaysa marka waxaan isleeyahay arrintaasi ma ahaan karto arrin la yeelan karta muxuu ahaa yani justification badan laakiin runtii waxaan rabaa in
أي مركان دعوة هذا قياسه مركان قياسه وقتها مركان قياسه سيدا آدو شقين سيدا دروفه وشيران عشر آد يآد بضم بيد ذلك أو أهانيسا وحاربنا إن لقد دكتور هذا بعد وحي أنت عودة أكره وحان كفهمي سيكو سورة شيء مركي وحانو باسبوري وحان مركي قوسنس انت سان كفهم ساسا عمالين رمى جوادو باسبور كيكو بحد باسبور كي شقالها دولة دي وزارة دولة صدون تماع باسبور شعبة و باسبور كي او دينيري قفك مركو قادان عينا أنا نومي يمادو وحيو اسكتا امجريشن كي إجراءات كي اسكالو مرا ميدا حيكتا واح كوالفكيشن مكو صوب بحين جوادا سي وحي كبلا عواتي كودا ماتي إيه يمسو قويسي كبلا عواتي كونا دماتي مركو واحان عشر كبراني لون لابنين هدو لا يرادو ان كفر سندون كو سو سوده مركا واخا حدا ان ادغالمينا ان خيريردو اني دولتنمدو امد وزارتو اي كل هات اوفسايت مركا خلوانه انو واخ اي نغه سو دونتو سيرفيس ما جيرين ان كا اهين سوتينتيد ان لو واعي مركا واخا او باهنahay ان ان غودي سمينو او افرسما اهان واخ وا نغه قلدمي فديحه قرنا دحدي وزيركن حمان ماها سي اني او دحين وخي نغه قلدمي اني مردبو نوغ سو نقد in guddi loo magacaabo arintan la tahliiliyo la hagaajiyo tala ay ka keenan baarlamaankuna markaas uu ku ayidaan sidaas ay la tahay laakiin su'aalaha iska weydiiyo oo maarayta hal daqiiqo ku kooban wax macna soo kordhinaysa marka arintan waa arin masiiri ah si wanaagsan asagana wasiirkan iyo warkin inay tahay arin asaga lagu maagayo ma aha waa arin aan rabo wadanka lagu hagaajiyo rag ka xogweyilkan oo wasaaradaha waaweyn haysto maxaa ku dhaayeystay isa u baahan meesha in la soo istaajiyo horta inaan keeno إن كقرا عنه أما أن كقرا نويل يرى دنا يرى أو دنا ولا وزير دنا يرى دي أبى أروح من هاي ليش أروح أوبا عن ضرب ضرب إيه كيان ولا لا حساب تبع وزير هذا ولا أوبا أوبا هم وزير هذا ولا أوبا أوبا هم كوا محن كدا يا أوبا عن كيان إن دنا يرى قبل أنا ويل كيان يا كلا دنا يرى أنا أوه زبرتي وزير أنا جو هذا واحد عن تكو هنا هير في عن نوم مرايو درافتي كومبليت نوم مرايو إيه أنا أوبا هم ناي إنان كونسلتيشن أما ولا تشي إنان جلينو siyaasada qaran ee sportiska siyaasadaas marka ay noo soo dhameystiranto ee aan soo ansixino waxaan aaminsanahay in xogaa isfahan waaga ah ee xiriirka iyo wasaaradda ama wasaaradda xiriirka iyo dadku ay fahmi laayeen shaqooyinkooda roolkooda saxda meesha ay ka baxaysa marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay hawshaas ka meel fiican hadda noo maraysa siyaasada qaran ee sportiska ee gabagabaan heer ay noo maraysa qoraalkeeda dhawaan waxaan bilaabaynaa la tashiyada waxaan u soo bandhigaynaa tan kale mid kale waxaan rabaa inaan raacsado commentiga ahaa uu soo jeediyay xilibaan macallimo waa uga mahad celinaa waa run xilibaano badan waxaa jira oo reer sports oo ku jira golaha sharafta badan farxadeena ii tahay maanta inaan hor imaado ayagoo maxay tola diyaar waa inay contribution ugu daraan insha Allah xilibaanadaasina waxaan u raadin doonaa mid contribution kooban waxaan ka bilaabaynaa siyaasadaan hadda inaan ku runtii arintaas dhacday sidii la sheegay fadhiixad qaran weeye gaab baan ka dhex jiray wasaaradda iyo gudiyada sportiga marka anigu waxaan taageerayaa fikirkii macallimu ee ahaa si goluhu u saxo oo uga gacan siiyo wasaaradda iyo dawladda in la saxo qaabka loo diro dadka sportiga waan ogahay in badan oo kamid ah lagu taariibo وإن أرنتاس وزارة دلقة قعسيو حكومة دا بارلمان قعسيو أو قد إنت اللصارو لصحو سيستم كأي مريان داتك إنو كوبا حيا إسبورتيك أو مقع الصوماليات هوان وان كحوما هاي لهاد ميلول باي كوچير تقفك وقود ديريا دون كي يقفك وقاريا وصومالي لكن مركورو حينو هاجر داتك وقود ديريا مقع في عبين كل حي مركا أنيقو إنتاسان كتالينا يا وزير كان وحان لا يهالكن لا تشوكتو كتشوابتو سوالا شرف بيكوتاي كباستي بيكوتاي guddigii kaleena sharaf bay u tahay si ay kor ugu qaadaan wacyiga Soomaalidu fadeexada dhacday sidii looga gaaro tala qaran looga gaaro waxa hadda ka dambeeya marka kulligeen waynu fiicanahay baarlamaanka la ino dejiyo baarlamaanka la ino dejiyo kala qaybsanaanti buu helayaga daayo wasiirka waa wasiir Soomaaliyeed su'aashii la weydiiyo si sharaf looga jawaabayo wixii ku xadgudubana gudoonka iyo dadko dhan baa diiday wasaaradda dhalinyarada isboortiga baa la ogeeyay Soomaaliyeena baa la ogeeyay gobolada dhagaxyada badan oo goboladan ka imaano kale ay laga dooni jiray dadka ruuraay anaga kula shaqeynayna horta sharciga keen naadiidina adigu wax ma ka qaban kartaa waay horta k
كشرعي كان كوس أنا كوحكا غابانين وحكام غابان كرتي دكو أنا كبارلمان أنا وسير هذا لقى أبسناه أن كانوا يعني أن كانوا بلن يرد أن يرد هذا إمادة أو أنا كأن ربنا أنا وبرنا أن كانوا دك دبدن دبينا أن كانوا أنت بلن يرد مقالة ذات سمع أكتي شغل لو رادينا وحنا وسائر إسبرتيس يو متى كان لقى دكتي إن جي أو هذا إن جي أو هستو وزير كان سياسة دواي مركو هذا الحال ليه هاي kan u yar wuxuu ku dayayaa in oo mutaqaana meel kale u soo maro oo dhaw wasiirka naga aamusiya waa sida wakaaladaheena loo la yahay wakaaladaheena aaway wadankeena aaway walaaliyaro anaga waxaan heekalka guudan xirnay hoos hadaan u dhaadhacnay idanka arki doontiin ee wasiirkan wuxuu naga qaba malaha gudoomiye arimaha bulshada adiga wasiirkaaga iskeeshiis gacan qaada meesha wax lagu mahaayo ay meesha wax lagu mahaayo gabadhi gadaal gadaal u gooyis ka dhamaatay 3 daqiiqo yah 3 daqiiqo aniga waxa odayaynaa gudoomiye meeshan wasiirkan wax lagu haayo malaha waxa loogu wacay waa qald wallahi billah in lagu xumbeeyo ayaa wasiirkaas loo keenay meesha maadaama NGO yada ay wasaaradda maaliyadda canshuur ay ku soo rogtay maxaa diiday in lacagtan malaayiinta ay soo galeysa xiriirada gaar ahaan xiriirka Soomaaliya kubada cagta kan olambikada dhaqaalaha soo gala in ayagana canshuur la saaro arinkaasna in wasiirku naftiisa oo hoosiisa ku darsado in canshuurta NGO-yada hadda lagu bilaabo in laga qaado NGO walba wax soo gala in la canshuuro waxa la rabaa in ayagana la canshuuro waxaan soo dhaweynayaa sida hufnaanta leh ee wasiirku uga hadlay xaqiiqo waxa ah wasiirku waxa gacanta ugu jira waa wax yar waxa gacanta ku haysta xiriirka isboortiga waa xiriirada oo isbida inay ka madax bannaayeen wasiirka waxa uu hayaa waa garoon kaliya laakiin wixii dhaqaale loogu talagalay dhalinyarada horumarinta hadda saa ogtiin FIFA wadamada dariska ah Djibouti aan ugu dhow waxay ka wadaa mashaariic barnaamijyo dhalinyarada wax ugu ool ah haday aan leed garoomo horumarin kale laakiin annagu ma aragno marka waxaan rabnaa in wasaaradda aan u fahanno wasiirka maanta 3 daqiiqo wasiirku waxa uu hayay wax yar yihiin waana bogaadinaya sida uu wasiirku uga jawaabay su'aalihiisa xiliwanaada su'aalahay u qabaan in ay u badan tahay intooda badan aan u aragnaani waxaan u fahmaa marka nood gareysana inta badan wax ama aqoon noo siyaadaysa ama aan wax kala faa'iideyno hadaan u laabto su'aashi xiliwan fiore maxaa idinka hortaagan in maxay tole la kontrolo horta anagu ka wasaarad ahaan roolka aan leenahay financial system kooda ma ahan roolkaas waxa iska leh hay'adaha lagu talagalay sida wasaaradda maaliyadda canshuuraha kalaayada inay kala xisaabtanto ileen bangiyada soo dhaxmaraan ee wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka kuwaas aan waxaan isleeyahay ayaga mas'uuliyad qaadan aan markaan u soo laabto mid ah inaan kor joogteyno wixii lacagtay u timid ama qorshaha dalka u timid ma lagu fuliyey taas anaga nala gudboon ayaduna waxaan gacanta ku keenaa siyaasada qaran ee sportiska haday noo soo idlaatana waxaan rajaynayaa wax badan inay fududaan doonto isqabqabsigana inay meesh ka bixi doonto dadkuna siyaasada ay kala hayi doonta rajaynayaa ta kale waxaan rawaa comment yar inaan raaciyo su'aal aad ay u salaawato si yar su'aal camal ii weydiiyey xiliwaan caution tii gudidana wasiirku xiyaankay waxa ay la socday ilaa 5 agaasimo ay la socday tan saakan waa soo dalbaday maamulka waxay yiraahdeen loon baahna adaa su'aalaha ku qosayaan adigu kaliya imaam marka aniga diyaarana hawa maasantiin